madaxweynaha hadda jooga khibrad buu u leeyahay ra-iisul wasaare ka hor yimaado haddaan qaldanayn saddex ra-iisul wasaare ayaa tayramkii hore ay isqabteen oo qalqal weliba aan caadi ahayn dalka u galay miyaysan dawo u ahayn arrintaasi nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena soomaaliya ma baarlamaanka fiiri kambeynka waa kuu sheegaba madaxweynaha waxaan wax kusoo kambeyn gareeya ma ah ajenda siyaasad uma ahayn aragti siyaasad dadka la wadaaga ma ahayn hadda markii dhexay ku dhalatay oo meel dhexa maraaya ama sistamkan fiican yahay anaga horta nidaamkeena waa federaal dadka nidaamka federaalka ee presidential system ka qaatay ee nidaamka federaalka maraykanka ka mid ah dadka decentralized authority-ga aan federaalkan ahayn laakiin waxa la yidhaahdo devolution oo kenya dariskeena ka mid ah waxaa awoodda xukuumadda waxaa lagu wareejiyey labada aqala lagu wareejiyey labadaba reconciliationkaasna hadduusan nuur cadayn ala u naxariistee process reconciliation ma dhaceen haddii hadda prime ministerka ayna doorasho dalkan kama dhacdeen madaxweyne xashiqna madaxweyne ma noqdeen haddiise dhici lahayn saas daraaddeeda soomaalida hadduu madaxweynaha wax la orod maago aa loogu talagalay check and balanciga kii institutionkan inuu jiro kii qabiilkana inuu jiro soomaaliya saas ayadaa ku talagasho isla dhigatay dastuurkan aan dhammaadka lahayn ee 30 sano ku sii dhoomo kor u dhaafaya maxaa ku jaban haddii inta la jiheeyo nidaamka presidentialka la aado sida hadda dowladda ay qaadatay maa dadka awood la siiyo hadda codayaan si aan meyerkii ula xisaabta noo dhahno war biyahan iyo dhiiqadan iyo boosanoorika naga qaad maan helno maxaa dastuura la bedelaa nidaam waxaa la bedelaa ra-aasiya la keena iyo adduun alaabo weyn la isku dhufanaa maxaa keenay duruufaabana hoostaalleen 2017kii farmaaja loo doortay xukuumaddiisa iyo cabdiraxmaan barti bay u taagnayd qarsha u jabsanayd hadda sanad iyo 2 sano ka yaree dowladdii xasan sheekh weli shaqaynaysaa weli qarshada u jabsan cabdiraxmaan muxuu rabaa madhabba xisbigii aada hogaamiyaha u ahayd guddoomiyaha ee wadajir in adiga keliya aad kasoo hartay oo 25 xubnood maalin keliya ay kaa tageen markii laga soo laabtay doorashada 15 May madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilalka ugu horreeya magacaaba waxaa ka mid ahaa xilkaaga ergeyga gaarka ee madaxweynaha arrimaha abaaraha weliba dhibaato badan markaasi ay ka taagnaayeen xilkaasi weli ma haysaa mise fogaysiis farxad leh haddii aad joogtid dalalka midooda yurub UK canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray premier wallet iyadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay premier wallet